السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. isku soo noqosho waan meel walba aad joogtaan waxaan ii rajaynaa farxad iyo caafimaad asxaabtayda soo dhawaada. Masha Allah asxaabe, maanta waxaan wadaa 4 fudud. Masha Allah, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe. Masha Allah, dadka waxaan ku heystaa bur, ayaan ku heystaa bur qiyaastaada waaye. Idin waxaan soo qaadanaa baaquligaas yar, kadib waxaan rabaa inaan kusoo shubo khamiir ama isti sidaa u taqaanid. Idin waxaan kusoo daraa biyo oo qandiir ah, qandac fiican ah. Idin waa isku qasayna, kadibna gooni ayaan dhiganayna. Idin hadda waxaan soo qaadanaa, waxaan kusoo daraa burka cusbo. Idin waxaa kaloo kusoo darayaa sokor, 2 qaando oo sokor ah. Idin waxaan kusoo darayaa butter, subaga soo dhalaaliyo waaye. Caano oo qandac ah. Idin waxaan kusoo daraynaa khamiirkii. Kadib intaas ayaan si fiican isugu qasaynaa. Ayaan kusoo shubaya hadda miiska, kadibna inta ayaan ku rifaaqaynaa. Inta ayaan kusoo gadinaya, waxaan rabaa si fiican inaan meeshaan ugu rifaaqo. Masha Allah, asxaab adeer faaqidiis diyaar waaye. Kadibna waxaan ku celinaynaa baaquligiisa, aan ku celinaynaa wax yaroo batara soo mariyay. Masha Allah, hadda waxaan samaysanaynaa chickenkii. Hadda birtaan ayaan soo qaatay, kadib waxaan kusoo shubay wax yaroo saliid ah. Then markay ay soo qandiirto saliidda oo kulayl yar ay soo hesho, waxaan kusoo shubaa chickenka. Jikinka ayaan kusoo shubaynaa. Waxaa waa jikinka midka jiirta oo si yiris ah u soo jarjaray. Dabkana waan wax yar ayaan shiilaynaa. Dan xawaajiyaasha ayaan kusoo daraynaa. Hadda waxaan kusoo daraya waxaa waaye chicken masala, garam masala, waxaa kaloo kusoo darayaa barbarooniga shiidan, paprika. Waxaa kaloo kusoo daraya huruud shiidan waaye.
waxaa kusoo daraa kale filfil madow shiidan, cusbo, mashaa allah kastaas ayaa haddana dhexda si fiican iskaga gelinayna. Halkana si fiican ayuu gudaha isaga galay, qoyaanna ayuu soo yeeshay. Hadda waxaan kusoo darayaa toon shiidan hal qaande ah, barbarooniga cagaarka oon soo jarjaray, si yaris aan u jarjaray, kadib intaas ayaan dhexda iska gelinaynaa. Masha Allah, hadda qoyaankii iyo waxyaabo qoyaankii dhan xoogay uu dhammaystay, wax yar waxba ma lahan, qoyaan gooniya ma lahan. Marka hadda diyaar waaye, chikinkeena waan ka dejinaynaa. Masha Allah, inta waxaan ku haystaa mozzarella cheese ayaan ku haystaa, waan soo xoqayaa. Masha Allah, hadda asxaabi waa kana jiiska waa soo dhameynay. Hadda waa kana burka sidaas ayuu nagu soo khamiiray. Dan waxaan sameynaynaa jab ayaa kasoo goosanayna, kadibna waan fidinayna. Halkan hadana chicken-ga ayaan soo qaadanaynaa, kadibna sidaas ayaan ugu shubaynaa. Dinjiska ayaan soo qaatay, kadibna sidaas ayaan ugu soo shubayaa sigada. Kadibna sidaas ayaan iskugu duubaynaa. Sidaas ayaa isku qabanaya afka leebis, sidaas ayaa isaga qabatid waaye. Masha Allah, dawa kana waan dhameeyay. Dhinacaas hoos ayuu aadayaa marka saxanka furrada aa saareysid. Dan waa kana mid kale, xabad kale ayaan sameynaya, waxyaro buraha ayaan ku shubay miiska. Dan xabad kale ayaa rabaa meesha inaan ku fidiyo. Kaasaa sidaas ayaan u fidinaynaa. Dan waa kana asigana waxaan kusoo shubaynaa chicken-ki, salasida ayaan sameynaynaa. Kana sidaas ayaan kusoo shubaynaa. Kadibna jiiskii
كدب سلاس عيار سوق خبنا سعر كيسي أفقا يا سلاس سوق خبنا كاس عاد الديار واي كلا هذا الصحن كفرنا ضع يا صو صارة عندنا محاو كذي إلا طبعا دقيقة عبلا يويلة كده ما دنا وصلنا ما قميرة حتى أنت محاو كويس توا حواي وكنت قريب تيلو وياه كده من كرقة يعني كمرنينا وكنت مارس كده وكان معاكم الصورة دمية دين الوحن سوقع تسيسين كده من الفرقة يعني سيدا سوق شوية نضع يعني قلنا يا قدب فرد خاصة وكان معاكم فرد مرقوة دانا كصوبة هاي ما شاء الله سيدا نروح بدنا سيدا لا يوسو قدوتي دين وكان لحظة دي مركان كصوبة لجرنني وكان جيكينكي جيسكي ما شاء الله عادي ما نلعبتها لعدات سمي ستد سنبوس أم باهنت دي أتكاشف فيديو واللايك دي سبسكرايب كومنتو قروح بدنا إنو راب